shirkan oo ahaa mid looga hadlaya hindiya sharciyaadka xeerka isgaarsiinta Soomaaliya ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo horkacayay wasiir dowladaha wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya Cabdullaahi Bilaal Nuur iyo sidoo kale xubno ka socday wasaaradaha isgaarsiinta ee maamul goboleedyada dalka sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale wasaaradda isgaarsiinta maamul goboleedka Jubbaland oo iyadu shirkani martigelisay. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay isla markaasina sharaxay muhiimadda uu shirkani leeyahay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan, kaasoo sheegay in kulankan looga hadlayo xeerka isgaarsiinta Soomaaliya isla markaasina ay wasiirada isgaarsiinta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya ay falanqayn doonaan muhiimadda ay leedahay isgaarsiinta dalka. Shirkan waa shir looga hadlayo hindisa sharciyeedkii isgaarsiinta dowladda federaalka. Runtiina waxaa halkan hadda ku idil dowladdii federaalka oo ka socda wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada, dowlad goboleedka Puntland wasiirka warfaafinta isgaarsiinta, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo Jubbaland oo lagu qabanayo. Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay wasiir dowlaha isgaarsiinta Soomaaliya Cabdullaahi Bilaal Nuur, kaasoo u mahadceliyey maamul goboleedka Jubbaland sida ay u soo dhaweeyeen, waxaana uu sheegay inta shirkan uu soconayo in looga hadli doono qodobo muhiima kuwaasoo inta badan looga hadli doono isgaarsiinta dalka. Mudane madaxweyne iyo wasiirada dhammaantiin, shirkeena labada maalmood waa noo socon doonaa, wuxuuna ku saabsan yahay wadatashi, wuxuuna daba joogaa shir aan qabsannay wasaaradda sektorkan isgaarsiinta dadka ka tirsan dhammaantood, wasiiradan halkan nala jooga wasaaradahooda, iyo muxuu ahay qaybaha isgaarsiinta daneeya, shirkadaha hadday yihiin ee gaarka loo leeyahay, iyo jaamacadaha, iyo muxuu ahay dadka ku shaqo leh howlaha isgaarsiinta dhammaantood aan u qabannay wada yeelannay oo magaalada Muqdisho lagu qabtay bishii May ayuu daba joogaa communique ka soo baxay. Waxaan ku ballannay in muxuu ahay isgaarsiinta dalka la hormariyo, sharci loo sameeyo, muxuu ahay habkii loo wada shaqayn lahaa, oo muxuu ahay awoodda dalka hoos loogu daadejin lahaa iyada oo ku salaysan sharci iyo nidaam ku salaysan. Dalka waa dalkaygii, wixii dhan waa wada leenahay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shirkadda furay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ay hal meel u wada socdaan, waxaana uu sii raaciyay in isgaarsiinta dalka ay xilligan maamulayaan shirkada si gaara loo leeyahay, taasoo loo baahan yahay in ay gacanta ku dhigto dowladda Soomaaliya si toosana ay u maamusho guud ahaanba isgaarsiinta dalka. Maanta halkan waxaad u wada joogtaan xeerka isgaarsiinta. Xeerkan isgaarsiinta waa mid mar hore loo baahnaa in la sameeyo, waa mid naga wada maqan xuquuqdii isgaarsiineed oon wada lahayn iyo khayraadkii ku jiray iyo shuruucdaas oo dhan waa naga maqan tahay dowladihii ku meelgaarka ahaa iyo tii ka dambeysay. Cid walbana oo isku dayday ma shaqaynin. Tiimkiinan wasaaradda ka socda federaalka oo wasiirada iyo tiimkan dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda dhexe maanta ka fadhiyo, horta qoladii wax soo saartay taariikhda u gasha lahayd idinka dhigo. Intiina waxaa isla garataan waxaan filayaa baarlamaanka Soomaaliyana inuu maqli doono oo meelmarin doono. Xeerkan wuxuu noqday shirkadaha abuurmay isgaarsiineed oo private sector ah, shirkadahan markay sameysmeen waxay ahayd inuu xeerka ka horreeyo. Si kastaba ha ahaatee, shirkani oo ka soconaya guriga martida maamul goboleedka Jubbaland
ayaa inta uu soconayo waxaa inta badan lagu falanqayn doonaa arrimaha isgaarsiinta dalka, waxaana la filayaa gabagabada shirkan in ay ka soo bixi doonaan qodobo muhiima oo ku aadan isgaarsiinta. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.